xildhibaan cabduqaadir xaamid oo ka mid ah golaha wakiilada soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan ay sameeyeen mid ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee soomaaliland kaasoo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in markaasi aysan ahayn mid si sax ah u dhacday. warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheenna maxamed aadan seed. xildhibaan cabdiqaadir xaamud jaamac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada soomaaliland ee kasoo jeeda gobollada bariga soomaaliland ayaa mar aan maanta wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan qaabkii loo doortay murashaxa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiye ee maalintii shalayta ahayd lagu soo gebagabeeyey ee hotel mansoor ee magaalada hargeysa ayaa sheegay inaan si saxa loo qaban doorashadaasi, isagoo xildhibaanku ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe xisbiga kulmiye una ololeynayay murashaxii u taagnaa jagada madaxweyne ku-xigeen ee wasiirka caafimaadka soomaaliland doctor salaabaan ciise axmed kaar xaglo toosiye. waxaana xildhibaan cabdiqaadir xaamud jaamac uu soo dhaweeyey qaabkii wasiirka caafimaadku doctor salaabaan ciise kaar xaglo toosiye u hambaliyey murashaxiintii ku guuleysay jagada madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. xildhibaanka hadaladiisi waxaa ka mid ahaa waa runtii dhowey ahayd, maalintii dhoweyd arrin dhacay bay ahayd oo doorashadii, runtii doorashadaasina doorasho wax badani ku gadaamnan bay ahayd. laakiin mar hadduu uu haneeyey madaxweyne ku-xigeenkii markaa tartamayay, dee halkii baan taaganahay, hambal yaan leenahay. laakiin in wax ku gadaamayeen ay xaaladina jirteen waan ognahay, laakiin wax kastoo jiraba hambalya hadda wixii way dhammaadeen waa hambal yaan leenahay. laakiin labeentii iyo gobtii Soomaaliland ba way noo codayeen, marka saasaan ku qanacsannahay inay noo codayeen. waana uga hambalyeynaynaa runtii, runtii doorashaduna sideedaba waa game. haddaad mar walba filatid sida laadhuuga lambarsigiis inaad keentid, ood mar walba lambarsigiiska filatid kuma suurtoobayso. laakiin mar baad ku dhacaysaa, mar waad ku baasaysaa. anyway, si kastaba ha ahaatee, waanu hambalyeynay hawsha, waana hambalyeynaynaa mar labaad. wixii meesha ka dhacayna kulleyd qof walba uu ogaa, laakiin calaa iyo xaal hambalyo. saxaafadda qaar inay wax iska buunbuuniyaan waa laga fiicaya. saxaafadda horta aad baan u hambalyeynayaa, laakiin taasi suurtagal maaha. rag gamekii kale naga soo horjeedaa ku ololeynaya xaglo toosiye, haddii uu madaxweyne ku-xigeenka waayo wuu ka baxayaa oo Hargeysa ama meel kale aadaya, ama waxaas ku ololeynaya. taasna wax dhacaya maaha. xaglo toosiye shaqadiisu buu wadanaya. xaglo toosiyena mid baan kaaga sheekeynayaa maaha nin shaqo gaara iyo lacag gaara iyo waxaas soo doontay. waxa hadafkiisu inuu gobollada bariga gaarsiiyo wixii xaq iyo xaquuq u lahaayeen si dalku u koro oo u kobco oo Soomaaliland hore ugu socoto. hadafkiisa koowaad waa ka shaqadii uu Mareykanka hayay, dee waa la garanayaa. haddana uu soo uu ka doorbiday inuu dadkiisa wax u qabto. markaa mabdiisu mar walba waxa weeye dadkiisa inuu wax u qabto. tanna waxa weeye sidii uu dadaalay weliba campaign waqtigii uu barnaamijka soo jeediyey oo wax bilaabay hawsha oo yaraa iyo arrimihii dhacay awgood, kulli wax badan way isbedelaya. laakiin aad baan ugu hambalyeynaynaa dadkii noo codeeyay, kuwii noo ololeeyay, kuwii naga ololeeyay iyo kuwii kaleba. hadda waan u coday aad iyo aad. laakiin annaga hadafkayaga koowaad wuxuu ahaa in gobollada barigu ay yoolka iyo waxay xaq ku leeyihiin Soomaaliland ay helaan oo ka dhex muuqdaan qof. markaad barnaamijka markaanu geyno gobollada bariga ama aanu sanaaduu qaadna ama aanu waxaan dadku su-aasha ugu horreysana weydiinay waxay maxaa anagaad natig maxaa dee igu jiraanta. markaad tiraadid hebel baa musharaxa, laakiin qofka waxba iska bedelaya. taasina waa tijaabadii ugu horreysa aan bilownay. talabaad waxaan u malaynayaa boqolkiiba boqol waan keeni doonaa insha allah. hagelayaasha xafladtoosi waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. haniga jabinina hawshu kolley rag wuu ku fayaa wuu kacayaa, markaa dhibaato ma jirtee. marka labaad gameka labaad aynu ciyaaraynu guulaysan doonaa mar walba niyadiina wanaajiya. xildhibaan cabdiqaadir xaamud jaamac ayaa sheegay inaan guuldaradaasi kasoo weetay xisbiga kulmiye jagadaas ay u tagnaa inaanay waxba u dhimi doonin taageerayaashooda, halkaas inay kasii wadi doonaan halganka ay ugu jiraan madaxtinimada Soomaaliland, isagoo ugu baaqay dhammaan taageerayaashooda iyo gobollada barigaba inaan intaasi lagaga hadhin halkankaasi dheer ay ku jiraan. lagana niyo jabin. maxamed aadan seed, somali cable, magaalada Hargeysa.